Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaab xooggan oo ka dhan ah bandhigga Itoobiya ay ku samaysay khariidadda gaarka ah ee loogu talagalay ama Itoobiya ay ugu talagashay inay ku soo bandhigto in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya Itoobiya ay ku darsatay. Warkan oo dhaliyay muran xooggan ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu si gaar ah u soo bandhigay dhammaan dhacdooyinka guud ee la xiriira arrintan, iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku doonayaan sidii ay u gaari lahaayeen hadafka ah in Itoobiya ay soo bandhigto in qaybo ka mid ah Soomaaliya iyadoo ay si toosa u hoostagayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo tegey dalka Ethiopia ayaa waxaa bandhig uu lagu sameeyey dalkaasi lagu soo bandhigay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoona dalka Ethiopia ay sheegtay in dhulkaas iyadoo ay si gaar u maamusho. Waxaa ka dhalatay carar xooggan. Dowladda Turkiga mas'uuliyiin ka tirsan ayaa durba bilaabay inay sameeyaan falcelin xooggan, iyadoona xukuumadda Ankara iyo xubnahan ay si guud iyo si gaaraaneedba u raadinayaan qaabka ay uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Tii oo jirto ayay Itoobiyaanka kol hore waxay bilaabeen inay sameeyaan abaabul xooggan oo ku aadan sidii ay badda Soomaaliya u soo bandhigi lahaayeen ama iyagu ay u qaadan lahaayeen. Heshiiskii ka dhacay Turkiga waxaa qayb ka ahaa in la ilaaliyo xorriyadda, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, balse waxay hadda u muuqataa dowladda Turkiga inay baabi'isay. Diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu si gaar ah u sheegay in xilligan Ankara ay ka shaqaynayso qaabka guud ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya jawaab cad laga sugi doono, inkastoo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ay si toosa u sheegeen in aanay xilligan suuragal noqon karin. Isku aadista arrinta Itoobiya, xafiiska Abiy Ahmed bandhigga uu sameeyey iyo sidoo kale la kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya safiirka Itoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxay dhalisay muran xooggan, taas oo ka dhalatay kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay qaaday tallaab xooggan oo ka dhan ah qadiyadda Soomaaliya. Mar walbo Itoobiya ay qaaddo tallaab xooggan oo arrimahaasi la xiriira, waxay inta badan samaysaa kulamo iyo shirar ama casumaad ay u samayso madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Mararka qaarkii markay u suurageli waayaan arrimahaasi, waxay dhanka kala samaysaa in ay isku daydo qaab walba oo ay ku gaari karto bandhiggeeda guud. Horey sidan oo kale mar ay soo bandhigtay ciidamada Itoobiya ee badda ah ee tababarka Faransiiska u siiyey, Imaaraadkana balaayiinta dollar uu ku bixiyey, waxay kulan gaara ku casuuntay mas'uuliyiin ka tirsan Somalilan. Sidoo kale waxaa xigay markii Itoobiya ay soo bandhigtay damaceeda guud ku aadan inay hesho deked, waxay samaysay tallaab kale oo ah in ay casuunto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo inta badan loo arko inay yihiin jahawareerin siyaasadeed oo xukuumadda Abiy Ahmed ay ku samaynayso dhanka Geeska Afrika. Itoobiya in muddo ah waxay raadinaysay damaceeda guud ee la xiriira in ay mar guud u maamusho qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kol hore qaybo ka tirsan gobolka Gedo gaar ahaan Doolo lagu arkay ciidamo Itoobiyaan ah oo dadka ka qaadaya canshuur, kuwaas oo shaki badan geliyey, inkastoo markii dambe xukuumadda Addis ay raaligelin ka bixisay arrintaasi. Waxaana dadka diblomaasiyiinta ama siyaasiyiintu arrintaas ay ku sifeeyeen in aan suuragal noqon karin waxyaabaha Itoobiya hadda ay samaynaysaa, iyadoo ay qayb ka tahay howlgalka guud ee ciidanka midooda Afrika ee Soomaaliya ka socda Itoobiya. Haddana waxaa socda abaabul iyo qorshe guud, waxaana kol hore dibadbax ka dhana ciidanka masaarida ee Soomaaliya loo soo diray ay ku qabatay dhanka iyo deegaano ka tirsan koonfur galbeed, iyadoona abaabulkaasi Itoobiya ay leedahay. Xubin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aanay marnaba ka tanaasuli doonin boqolaal sano ka hor Itoobiyaanku waxay ku tahmayeen oo ah inay ku faafaan Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kol hore waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso in saddex dal ay duulaan ku qaado, waa dalkiisa Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa uu saddexdaas dal ku sifeeyey in haddii aanay lagu soo baraarugin ka hortagna la sameynin in Abiy Ahmed damaciisa waalida ah uu keenayo dhaqdhaqaaqyo guud. Itoobiya waxay Soomaaliya ka urinaysaa dhowr arrimood. Mar waxay doonaysaa inay isku muujiso inay Geeska Afrika iyada uga xoog badan tahay. Marka xigta inay saameyn siyaasadeed ama galaangal siyaasadeed ay ku leedahay arrimaha guud ee dhanka siyaasadda. Marka saddexaad waxay ka urinaysaa dhanka ciidanka Masar in aan la keenin, balse dadka siyaasadda la fagura ayaa arrintaa ku sifeeyey inay tahay mid keeni karta dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira arrimahaasi guud ee dhanka siyaasadda. Ila wareedyo kala duwan waxay warbaahinta Xuraansi u sheegeen in maalmihii u dambeeyey
etoobiyaanka iskudayadooda iyo xafladooda socday ay intooda badan kusoo bandhigayeen arrimahaasi guud ee dhanka siyaasadda la xiriira tiyo jirto ayaa xukuumadda abiy axmed waxay soo saartay qariirad shaki weyn gelisay turkiga. diblomaasiyiin ka tirsan ayaa si dadban uga hadlay arrintan iyadoona la filayo in madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan warbixin guud arrintaas uu ka soo saaro. wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordha dhacdadan etoobiya ay samaysay iyo jawaabta rasmiga ee dowladda federaalk soomaaliya ka soo saarto iyo turkigaba ay ka soo saaraan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baahinteena tarxiigta. waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkayga.